إلا حكيو دودها حيرركا يمشاريد الشرقي فدق كالفدقان تدباد أجنده ينوغو جري إنا المهم تهاي إلا لحساب تمام مسؤولين تقارن كوقع بلسان أريمها أمني جاي الدفاع أولا ويديو دعدوين كا أي كمديهين دعدادي ويدان كقارن كا أوغس 25 إن قولها لو سوق بيو ميسانية دي قارن كا مادام وقت جيدوها إن سنتكي hore dhamaadkiisi golaha loo keenay sida uu dhigayo in gool weynaha hortiisa looga yeero dhamaan masuuliyiinta qaran ee qaabilsan arrimaha difaaca amniga nabadgelyada jeedo soo jeedin ku saleysan xil gudashada golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland ee mudan gudoomiye anagoo mudanayaasha ku seexan qoraalkan waxaan soo jeedinaynaa in gooluhu waajib golaha wakiiladu guto waajibaadkiisa ku tilmaamay dastuurka iyo xirasaadka aqalka waxaanu waafaqsan yahay qodobada 42 iyo qodobka 43 farqadihiisa saddexaad xarafkiisa ta iyo xirasaadka golaha wakiilada xeer lambar 01/2021 markaan darisnay qodobada 38 39 53 dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland markaan ogaanay ahmiyadda ay leedahay in lagu guto waajibaadkiisa xisaabtanka iyo korjoogteynta xukuumadda oo ah tiirka shaqeeyaha baarlamaanka qabto markaan yaqiinsanay inay muhiim tahay in la xisaabtamo masuuliyiinta qaranka u qaabilsan arrimaha amniga iyo difaaca oo la weydiiyo dhacdooyinka ay ka mid yihiin dhacdadii ciidanka qaranka August 25 anagoo maanka ku hayna shaqada koobaad ee xildhibaanadu inay tahay matalada shacabka iyo xisaabta xukuumadda waxaan u soo jeedinaynaa golweynaha qodobadan hoos ku xusan in gooluhu bilaabo dooda xaaladda guud oo ahayd in kala fadhiga lagu bilaabo in la hakiyo doodaha xeerarka iyo mashaariicda sharci ee fadhiga kala fadhigan toddobaad ajendaha inoogu jiray in golaha loo soo gudbiyo miisaaniyadii qaranka maadaama waqtigeedu ahaa in sanadkii hore dhamaadkiisi golaha loo keenay sida uu dhigayo xeerka maaraynta maaliyadda xeer lambar 75/2016 in golweynaha hortiisa looga yeero dhamaan masuuliyiinta qaran ee qaabilsan arrimaha difaaca amniga nabadgelyada si loo wareysto in xukuumaddu golaha u soo gudbiso heshiiska ay dhowaan soo gashay kii u dambeeyey ee ahaa isfahamka dowladaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dowladda Itoobiya dowladda federaalka Itoobiya aad iyo aad baad mahadsantahay mudane. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121